nafta iiraan ayay difaacaysay waxaana ay qaaday weerara argudasho ah oo xadgudub ku ahaa ka hor weerarkan weerarayda loo geysta iiran marka way diyaarsan tahay iyada ayaa isugu filan ma rabta taageero kalaba haddaba wararkii ugu dambeeyey i macluumaadka iiraan ka soo baxay israaeil sida y u diyaargaroobayso weerarka argudashada ah suuragal mata islamaanta inuu dhaco maxayse tahay tallaabada goonida ee qaadaya iiraan yay ku tashanaysaa yay garab ka helaysaa maadaama ay si aanugambashaleyn u hadlayso wararkaas ayaansabayaal barnaamijeen intbadan ku eegi doonnaa muuqaalknsargtanomuhimkama kaftamayno ogtahay wx aragteena qaybta hoose ee komntiga wasiirka difaaca ee iiraan ayaa wacad ku maray in ay aargudan doonaan haddii iiraan weerar lagu soo qaado oo israiil ay isku dayda mar kale inay soo weerarto israeil tani ma aha war caadi ah waxau leeyahay haddii israiil ay isku daydo in xitaa hal gantaal oo ka midah kuwa ayada isticmaasho u ku soo dhaco dhul iiraan ka tirsan iraan waxay qaadi doontaajawaab kama dambays ah man aha xitaa wax ay caadi u samayn doonto oo waxay qaadi doontaa tallaabo aanu gambasho lahayn haddaba wasiirka difaca iiraan waxa uu wacad ku maray in waddanku ugu adeegi doono maamulka israaeil argosi haddii uu isku dayo waa haddii talisku uu door bida wayaane inuu ka jawaabo weerarkii jumhuuryaddaislaamigaee iiraan ee aydhowaanba ku qaadday ama xalay ay ku qaadday magaalada talavif ee jawaabtau ahaaweerada gardarada haddii tokasahnuniyadda uu ku dhirida ayuu leeyahay inuu ka jawaabo ficiladeenna waxaa ku xigi doona jawaab ay ka shalayn doonaan dhammaan dalalka rergalbeedka aad bay uga sii darnaan doontaa wxii xalay dhacay waxaan geyn doonaa nocyo badan oo gantaalo ah oo aan gacanta ku hayna ayuuyidhisarayo guuteaziz nasrullah howlgalka waxa uu ka dhigan yahay ama haolkii xale waxa uu ka dhigan yahay qayb ka mid ah awoodda gantaalada ee jamhuuriyadda islaamiga ayuu yidhi isago oo raaciyey qayb weyn oo ka mid a awooddan weri lamahelin lama hawlgelin marka la ego teknolojiyadda aadka u horumarsan iyo awoodda wax burburisa oo ah mid xooggan ayuu yidhi iraan warkeed uu cad yahay waxay leedahay gantaaladii xale eridnay waa kuwa caadi aan u haysano laakiin waxay inoo qarsan kuwa kale oo halis badan oo aan soo bixin doonno haddii israaeil ay isku dayday inay ganaf wax ka siiso ama xitaa ay gantaal soo reddo war cad waaye layskugu noqon maayo howlgalka xalay dhacayna waxa uu yahay mid iiraan ey u diyaargarowday iiraan intay amusneyd way diyaargaroobaysay waa ay isdiyaarinaysay sababtoo awooddeeda cududdeeda iyo gantaaladeeda ayay mideynaysay waana caddahay sababto a hadda weerar eyga qaadday haddana way hanjabaysaa horaanta maalintii shalay ahayd waddanku waxa uu boqolaal gentaal ku garaacay uu yidhi saldhiga ciidamada yuhuudda iyo kuwa sirdoonka yuhuudda weerarkaas oo argoosi ahaa oo logu magac daray operation trupromic qaybtiisa labaad kaasi oo seriga ka dhigay dhammaan mid aan xitaa celi karin waana ay ka wada gudbeen ayu yhi weerarada duqaymihi aan ugu talogalan waan gaarsina duqaymihii gentaal ayaa lagu arkayey cirka talaafiif waxaana laga maqlayay qaraxyo ka dhacay magaalada la haysto ee qudus halka duqaymucul culus oo toos ah laga soo sheegay magaalooyinka nagef sharon iyo meelo kale haaka waxa uu jawaab u ahaa dilkii tadisku u geystay madaxii xamas ismaciil hani hogaamihii xisbulla saitd xassan nasrullah taliyihii r g c cabbas nelfalshan iyo mas-uuliyiin kale oo fuaad shakar ku jiro fahallooyinka waa lagu soo dhoweeyey bayaan la xiriira oo ay soo saareen shaqaalaha guud ee ciidanka qalabka sida iiraan kaasi oo ka digay in jawaabta suurtagalka ah ee israiil ay la kulmi doonto burbur bahsan waa jajab weyn oo ballaaran iyo kaabayaasheeda dhaqaalaha inay burburin doonan dhammaan hadii ay isku dayanbayaankan ayaa sidoo kale waxauga digay taageerayaasha nidaamka inay si toosa ugu lug yeeshaan gardarrada ka dhanka ah iiran iyadoo xustay in aanu isku mar beegsin doono goobahooda iyo danaha gobolka hadii ay dhacda rajada waaloo degammrwaaleyaha hadii aad isku daydo in aad danahairan iyoisrailba soo dhexgasho oo aad israiil la safato waaba la safantahe oo aad weerargal daraha soo qaaddo gobolka masii joogi doontid oo meel kasta oogobolkaaad kaga sugantaayaanaas ayaa soo baxay sidoo kale waxa uu sheegay in ballanqaadka runta a qaybta labaad ee guusha dhamaystireen iyo xiliga rasmiga ah ee caqligalka ah ay qaadi doonaan oo ayqorsheyn doonaiiraan hadii ayubaahdaan harka waxaa loo qaabeeyey in loo siman yahay nidaamka difaaca iyo taliska saanuuniyadda waxaan si gaara loola adan lahaa in lagu weeraro bartilmaameedyada sirdoonka ee uu talisku u adeegsaday fulinta dilka hniya wasiirka ayaa ku tilmaamay argoosiga mid gebi ahaanba sharci ah oo waafaqsan shuruucda caalamiga isagoo xuseyn dhammaan goobihii lagu weeraray intuu socday howlgalka ay ahaayeen kuwa dhammaan ciidanka ay ka howlgalayeen oo muhiim u ahaa waana sida uu sheegay sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee iraan cabas argani ayaa sheegay in waddankuu u isdifaacay sida so, uu u dhigay qodobka kobiyo labaatanaad deexdegii qaramada midoobey isaga oo bartilmaameysaday gobo milatari oo ku yaalla dhulkii la qabsaday ee ay yahuudda haystaan qorqoraal oo uu soo dhigay bertis eix oo horey u ahaan jirto twitter diblomaasiga sare iiraan ama diblomaasiga hadda ugu sare iiraan waxa uu sheegay in ciidamada qalabka sidae iraan keliya bartilmaameysadeen seriyiga milatariga iyo taliska israaiil iyo mas-uulka ka, ka a xasuuqa kaso iyo lubnaan ay ku hayaan milatariga iiraan ayaa boqolaal gentaala ah riddada dheer ku <cursi> rida ayuu yidhi kuna garaacay gooba la haysto oo falastiin ay leedahay sagaashan boqolkiiba waxa ay garaaceen gantaalladaasi bartilmaameedadii logu talagalay waxaan samaynay sidaasi gantaalka kadib markii ama aanu samaynay xakamayn weyn ku dhowaad laba bilood si aanu boos u siino xabajoojinta kasa ayuu argaani yidhi waxa uu sheegay in jawaabta iiraan ay soo gebagabowday ilaa uu talisku go'aansado inuu ka marqaato koco argoosi dheeraada

nanjirtoargudashada timid kadib weeraro dheeraada oo xakameyn weyn ah waxay muujinaysaa sida masuuliyadda le ee iiraan ayu wajahaysa nabadda iyo amniga gobolka tan oo ah mid caalami ah ayuu ku yidi bayaankawasiirka arimaha dibadda madawne mosad ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in jawaab adag ay siiyaan gardaradaak anuniyadda haddii ay isku dayaan jawaab kale ay siin doonaan holakan waxa aha mid difaacaya danahaiyo muwaadiniinta iiraan ha ogaada raisul wasaalaha netanyahu in iraan aysan ahayn dagaal diyaar aysan u ahayn laakiin waxay si adag uga hortegi doontaa qhatar kasta tani waa qayb ka mid a awoodda aanu la ogeyn eiraan leedahay ee aanu qarsaneyn oo ay ku wajihi karta israil iri wor qoraal oo ay soo saartay ilaalada kacaanka islaamiga iiraana waxaa lagu sheegay in gantaalada meeshii loogu talagalay garen kanina waa safiirka u fadhiya iraan ee qaramada midoobay oo asna laftirkiisa soo saaray bayaan adag oo uu kaga hadlaya xaaladda iyo sidoo kale qaabka ay iiraan u damacsan tahay in ay mar kale u adgudato safirka iiran u fadhiya qaramada midoobe ayaa ka digay in jamhuriyadda islaamiga ah ay u adeegi doonto gardarrada dheraadka ah maamulka israeil ee ka dhanka ah jawaabta adag isagoo hadlayay ayuu أمير سيد أرباني ما أنت أوشاق إن هدية إدعاده إن تلسكو أي عليان في علادة شرع الدرادة هاي كردن كهدل كيسا جوابت إيران وحاي نقون تامد وحترله واحتر له أو غو آن غادة شاه كان أدك سيدي خوري أو لغلا جيدو حيد عاي وحاي نقون دونان وحا محباهين إيران كمال لبالاوين دون تأرين تاني هذا الذي سايا لما داوي كوي وجيدي وزيرك الدفاع سريق وتأسس أو هرأو أوشاق إن ودنكو أو دون تلسكا aadna ugdaran waa ugu darnaan doona weerar argudasho haddii ay sameeyaan argos haddii uu doorto inuu ka jawaabo jamhuuriyadda islaamiga iiran ma fadhi doonto waayna jawaabi doontaa waddanku waxuu boqollaal gantaalaa ku qaaday weerara iyo saldhigyo waaweyn arvani waxau xusay in jawaabta iiraan ay ku dhacday si waafaqsan oo xaqa ah oo ay u leedahay inay si xalaala isu difaacdo ayna timid muddo dheer oa isxakamaynaysay isagoo xusay in tani ay farta ku fiiqday qaabka mas-uuliyadda leh ee jamhuuriyadda islaamiga ee ay ku wajaheen arintan nabadda iyo ammaankagobolka tan oo ahmid caalamia hoa waxau jawaab u ahaa dilkii loo geystay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan xamas xezbulla iyo iiraanba waxaana tani ay ka dhigan tahay in iiraan mar kale ay wajahayso caqabad ballaaran iyo jawaab adag oo ay siinayso dhinaxyada madaxda iiraan waa ay soo wada hadleeno ninka hadlay waxaa ka mid a jenaraalka ugu saraya militeriga iiraan waxa uu sheegay waddanku inuu isxakameeyey kadib dulaankii gardarada ahaa ee taliska israaiil uu ku qaaday dalkaasi bishii julaayi balse waa ka dhammaaday dulqaadkii kadib waa dilkii xogayihii guud ee ururka xisbullah iyo taliyihii sare e iiraan ka tirsana taliyaha guud ee ciidamada qalabka side iiraan maajor jeneraal moxamed bakhari ayaa hadalkan jeediyey maanta kadib howlarkii ee ballanqaadka runta ahaa qaybtiisa labaad

kuwaasi oo naga codsan lahaa in aanu is-xakameyno si ay xabajoojin ugu sameeyaan marinka khasa halkaasi oo maamulka isra'iil uu haysto wuxuu waday dagaal xasuuqa ayuu yidhi bakere si kastoo ay ahaatoba kadib shahiid waa shahiidkii sayid xassan nasrulla iyo jenaraal cabbas xaaladdu ma ahayn mid loo dulqaadan kara ayuu raaciyey hogaamiyahii xisbulla iyo taliyihii iiraan ayaa la dilay intii ay socdeen duqaymo xoogan oo israa'iil ay geysatay ama ay ka geysatay duulaadka koonfureed ee beyruud jimcihii lasoo dhaafay iraan waxa ay ka jawaabtay shalay dilka saddex geesoodka ah iyo sidoo kale gardarada joogtada ee taliska uu ku hayo khase iyo lubnaan iyado oo boqolaal gantaalaa ku garacday ciidamada sahnuuniyadda ee saldhigyada milatariga iyo kuwa sirdoonka ee dhammaan dhulka la haysta ee falastiin duqayme iyo gantaale ayaa lagu arkaeyey cerka talaaviif waxaana qaraxyo laga maqlayay magaalada alqudus ee la haysto intii uu socday howlgalka loogu magacdaray operetion trupormis qaybtiisa labaad halka duqeymo toosa laga soo wareeyey magaalooyn stratiija sida laga soo xigtay baqaari ba tilmaameedyada howlalka waa halhayska eey adeegsadeen sidii loogu jawaabi lahaa dimbiyada sanuuniyadda waxaa ku jiray saddex ka mid a saldhiigyada cirka ee ugu weyn ee toliska israeil waxa ay ku magacaabeen saldhiigyada xarumaha sidoonka ee toliska mosaad oo uu aqoonsaday xarun argagixiso saldhiga hawada ee naftim ee taliska diyaaradaha dagaalka f iyo saldhiga hatram ee loo adeegsaday suurtogelnimada dilkii nasulla bartilmaameedyada ayaa sidoo kale u muuqday raadarada istraatiijiyadeed ee taliska xarumaha ay ku jiraan taagiyada taliska iyo kuwa xamuulka qaada iyo xarunta wa ay dejiyeen ciidamada maamulka ee ka qayb qaadanaya xasuuqa lagu hayo shacabka reer falastiin ee kasa faryaha milatariga ayaa sheegay in ciidamada qalabka sido ee jamhuuriyadda islaamigaah ay si buuxda ugu diyaar garoobeen sidii ay ugu jawaabi lahaayeen falalka waxushnimada ah ee soono noqday ee dhanka maamulka yuhuudda isagoo ku sifeeyey awoodda ciidamada mid kunjeer ka badan wixii lasoo bandhigay xilligii ballanqaadka dhabta ahaa ee wejigiisa labaad haddii toliskii sahnuuniyadda ay weli gaaray aanu maraykanka iyo yurub gacanta ku haynin oo ay doonayeen in ay sii wadaan gumaadka iyo sidoo kale ay tilaabooyinka ka qaadaan madax banaanyadda dulkeenna iyo qarannimadeenna howlgalka caawo waxa uu soo noqday ama soo noqon lahaa mid si baaxa leh u dhacay dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha ayaan garaaci lahayn laakiin jawaab ayaan siinay oo keliya si kastaba ha ahaatee waxa uu rajaynaynaa in maraykanku u noqdo habka uu u wajahayo inuu joojiyo nidaamka si gobolka ugu dhaqaaqa xasilonintariska guud ee ciidamada qalabka sida ee dalkairan ayaa sidoo kale bayaan uu soo saaray kaga hadlay howlgalkaasi isagoo sheegay in uu ku yimi falcelin ka dhan ah taliska ee uu u xaqiray xasuuqa madax banaanida jamhuriyadda islaamiga waxay amaantay jawaabta tusaale ahaan ee dalka in laga dhigo mid kasta oo gardaro ah oo xaasinimo ah heer kasta oo uu ku qoomameeyo fal walba ay geystaan yahuuda taasi oo ka dhigan iraan intalaabo walbaoo isral aqaada ka jawaabi doonto bayaankan ayaa dhanka kale uga digay nidaamka gardarada ah in ay filan karto burburka baasan iyo burbur baaxad leh oo kaabayaasha gudaha ee dhulka falastiin ee la haysto haddii ay ka jawaabto haruarka si noocan oo la mid ah waxay ugudambayntay uga digeen taageerayaasha nidaamka oo uu ku jira maraykanka inay ka qayb qaataan faragelinta tooska ee ka dhanka ah jamhuuryadda islaamiga iiraan iyago o sheegay in ay faragelinta noocaasa ay sababi doonto jawaab xoogan oo qoomamo leh ooka dhana xarumaha iyo danaha gobolka oo dan taasi oo maraykanka looga digay in faragelin uuku sameeyo dhacdooyinka iyo arimaha bariadhee markan iyo israeil markan waxay wajahayaan talaabo adag waxaana ay iran samaynaysaa wax laga filayay laakiin ay suragal aha ina dhici karaan iran dalalka islaamka iyo dhammaan reer falastinia dalalka kaleee bariga dhexeba ish ayay ku hayeen oo waalslahaa iran waa isdiibtay awoodeeda bariga dhexena y soo gabagaboodasabat a

waanu galab taaganaha intaas oo keliya oo ushalay lahaa ayuu maraykanka haddataagan yaha mana jiro taaogooniyamarkqadayamaxithanjabaadgniakaso badairanayaaraaxaysanswaledaymarkhaddii aad isku daydaniaadiraan faragelin ku samaysaan ama aad taageertaan xitaa weerar israaeil a qorsheynayso waaad weyin doontaan danaha gobolkawaaana weyin doonnsaldigyo muhiimhoobariga dhexa ku yadmuaa oo aanu meel looga noqdo lahayn gudahaa saxbee alkaas aynu kusoo gabagabeynna brnamige oreedkeena tan iya qaybta kale intaynu ku kulmi doona waa bahda barnamijekooda leh nabad gelyo